السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملك ستو جوكتان با ومد الصومالية كسور دواذ وردك دقا ورارك وي فربدين هاسي هاتي ورك وحن دول استاقي دونا حدك وچالي صوماليا ويل لنيرا او لغو ديلي وچالي عشان عشا كهر وحد سيستو سيخاتك تلافن كينو وچرو ان لحريدني قرابدي سي ولي ماديريين وسيستو سيخاتك نغلا سو عنو لحريدني وسيستو سيخاتك وچرا wiilkaasi waxaa la sheegay in shan cisho ka hor lagu dilay magaalada Wajale ee Dileen sida wararka xasaasiga iyo wararka noo sheegayaan qolooyin sheegta inay yihiin bilays ninka taliyaha ka ah Wajale oo qabiilkiisu yahay qabiilada Sacad Muuse iyo nin kale oo ku xigeena iyo ciidamo iyo way adeegsadeen oo dirsadeen in hadaba waxaan isku daynay inaan waxaan xaqiijino oo baadno baaris ka badii inaan ummada u soo bandhigno Soomaaliyeed cid kasta oo wararkan daneynaysa in wiilkaasi waa wiil sida lay sheegay ilmaadeeriyihiin ku xigeenka baarlamaanka magaalada Hargeysa ninka oo ah ee la yiraahdo Maxamed Yasiir Sheekh Cali Ayale sawtu qanaanba waa ninka ku xigeenka baarlamaanka ka in imika toos bin wajala khadka ugu jira Ibrahim Maxamed Qaysa walaalo haa oo ku qala walaal bal inaka waxaad isku haydeen in waxaad inaadeerka abuu haa Wajale lagu dilay waxaana dilay ciidamadaasi ee Wajale jooga ay u soo dirsadeen maamulka Hargeysa maadaama dunika uu nin aaday Yunis oo gadabursi ko yahay aaday Yunis ee dhibaatada loo geystay maxaad warbixin naga siinaysaa ummada Soomaaliyeedna u sheegaysaa ku socdo een walaal waxaan ku sheegayaa inay dhacdadani een dhacdada ay dhacday een wiilkan waxa lagu dilay mashruuca Wajale marka waxa si arxan darro loo dilay oo waxana ka dambeeyay sida hadda xogta aan ku hayno ninkan taliyaha saldhigga Wajale ayaa ka dambeeyay arrinta ka dambeeyay waana arrin qorshaysan bay ahayd waayo waxaa cadaynaysa ninka isagoo Wajale jooga ayaa Wajale tida lagu dilay waa la qaaday marka waxaa lagu tuuray magaalada laga soo bixiyay meel fog baa la geymaydkiisii mashruuca Wajale ayaa lagu tuuray halkaasi oo meel cidla ah oo banka lagu tuuray oo muddo dhan halkaa uu yaalay meydkiisii cadaadiyada ku dhacaysay xayawaan quraalkaas ku cunayay wiilka hooyadii muddo raadinaysay waana la waayay mar dambe ayay dadkii maxay deegaankaasi arkeen meydkiisa meydka meesha yaala marka waxay wargeliyeen dadkii meesha kaag dhowaa meeshan qof miida yaala oo lagu hayay iyo maxaa ku dhaa madaxii mooyaane intii kale oo dhan jirkiisa maxay ahayd waraaba cunay waxaa hadda la garan karaa keliya waxa weeyaan qofkii deegaanay unbaa garanay madaxa iyo wajiga lugaha oo waliba waxaa taana u sii cadeeyay wiilkan inuu yahay wiilkii dharkii waayo dee dugaagu ma cuno maryaha dharkii uu xidhnaa ayaa yacni markii uu gartay marka arrinta nimanka waxa ka dambeeyay hooyada Wajale askarta sideeda nin ee askarta ah ee taliyuhu soo diray Wajale lagu dhex dilay lagu dhex xiriirinayo ma hooyadiiba mise waxbay u tahay qofkaas waayo gabadhani waa gabadha family ah markii loo soo sheegay arrintani ay muddo la raadinayay wiilka markii meydkii gabadha waa la kaxeeyay oo maxay ahayd dadkii gartay lahayd meydka markii ay magaalada yimaadeen ay baroorta ay baroorateen waxa la yiri maxay ahayd maxaad baroorareysaa maxaad ooyaysaa dadka ha maqashin saa darteed baa lagu dilay waxaa kaloo jiray walaal markii arrintani dhacday gabadha saa loo galay dadkii ay kaceen dad badan baa kacay oo magaranaysaa dee ka dhiidhiyey hadda dad aad u tiro badan ayaa maxayday xabsiga Wajale ku jira oo iyana dambilaan lagu haysto oo dadkaas dadka loo xiray ma dilka wiilka ayay ka mudaharaadeen oo wiilkayga cidi dishay iyo waxa la keeno ninka dilay saad uu sheegtay Wajale ku sugan tahay ma doonayo inaan magacaaga sheego xaalad amni awgeed oo xaaladda amniyada maaha idaacadaha in magacooga qofka la sheego sida sirta aad u wareysanayso aduu Wajale iminka ku sugan tahay wiilka cidda dishay waa taliyaha qaybta iyo Wajale jooga iyo ku-xigeenka iyo askartiisa oo amarkan u taliyaha soo bixiyay saad noo sheegtay wiilka maxaa lagu dilay wiilku muxuu ka shaqeyn jiray bal ummada uu iftiimi
walaal wiilku wiil iska shaqaysta buu ahaa oo maxay ahayd dee iska ganacsado dee naftiisa dabero iska shaqaysta buu ahaa marka arrin ma ganacsada Itoobiya iyo Soomaaliya xadka wajaale ka kala dhex shaqaysta oo ganacsada ha wiilku waa shaqaysan jiray Itoobiya iyo maxay ahayd iyo wajaale dhexdeed uu ka shaqaysan jiray marka arrinta aan si daba galayna waxa noqotay macnaheedu arrin si qabiiliyeysan loo dilay ninka oo sirnacayba marka waxa weeye walaal arrintana insha Allah dee reerku way ka tashanayaan meel fiican bay maraysaa waxa weeyaan dee qofka aadna dhibtii lagu geystay oo tahay Ilaahay baa ina amray u dhisi la idin galo id qoro u gala marka waa arrin maxayd aan ka tashanayno insha Allah maxay ahayd sida maxay ahayd foolxumada meesha u dhaafay dumarka mudaharaaday ee yiri wiilkaygii waa la dilay waxaana dilay ciidamada sayn ogsoonahay video social media la wareejinayay umada Soomaaliyeed ee dalka Samba hooyadii Soomaaliyeed ee la dilay ee wajale ciidamada todobada ay dilayeen todoba shan cisho meedku markuu yaalay waraab cunay baa la yiri toga wajale ku yaalay cidii garanaysaa way garanaysaa la soo helay dharkiisii la ogaaday in xabadi ku taalo xabadii la baaray ciidamadu ay dileen ayaa hooyooyin wiilkaasi ka soo jeeda ee dooyin iyo habreere cid walba oo ay u baroorteen hase ahaatee waa la xiray waana la jirdilay adigu waqtigaasi ma joogtay goobtaasi lagu leenayay dadka hooyooyinka la eryinayo la xasuuqaya ama la eryinay walaal wajaale magaalo saas u sii weyn maaha qof kastoo goobjoog iyo qof kastoo aan goobjoog hayn qof hal mar uu wajaale arkay uu garanaya goobta iyo guryaha meesha ka muuqda waxaan arkay dad fiidiyo ku sheegaya meelo kale Hargeysa Burco Bowrame marka qof kastoo wajaale hal mar uu tagay ama maxay dareen wajaale uu garanaya fiidiyo inuu wajaale yahay marka gabadha si xun baa loo galay inta kabaradu qabatay ma ahayn waxa jira in ka badan oo nabuurro maxay ahayd dhibaato weyn u geysteen dad hadda waxa jira guryaha jiifo maxay ahayd saasi ka daro loo geystay marka intee kabarada qabato hal qof adigaasi arxan darra adigu wiilka inaadeerkii baa tahay Allah u naxariistay waan u duceynaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowsa geeyo wiilka dhibaatada la soo gaarsiiyay xaq darada lagu dilay maamulka Hargeysa ka dhisan ciidamadiisa oo jaala fadhiya ay dileen oo ka kow yahay taliyaha iyo taliyaha ku-xigeenka ciidamada kale bal iniga maxaa aad u inaadeerkii baa tahay maxaa ku qorshaysan adiga iyo tolkiiba waxa laga sheegay ninku inuu yahay nin aad yoonisa oo oglaha ilmaadeerihii ninka gudoomiye ku-xigeenka lagu sheego axmedyaasi shaqalaya leh baarlamaanka fadhiya idiga maxaa inii qorshaysan ka aad yoonisa ahaan ma arsanasan ilaan meesha waynu garanaa habeen iyo maalin waa la isdhex socdaa maxaa idii qorshaysan qorshihiin waa maxay walaal marka hore waxaan leeyahay ninkaasi dhintay ay daruus maxamed daahir allah u naxariisto cidruus maxamed daahir allah u naxariisto waa wiil aad yoonisa waa wiil maxay ahayd maanta uu matalo ninkaa cabdiciine sheekh ala ayaanle waa waxa ahayd waxa qorsho fiican waanoo qorshaysan tahay dad badan oo hadda xarkaan ku haynaana way jiraan oo dhib ka fo intaa ka badan bainay geystaan laga cabsanayaa jira idigu hadalka dulteg ma aarsanasaan mise magbaad qaadanasaan oo axmedyaasi sheekh cala ayaan leh oo Hargeysa maanta iska joogay ayaa berintu ini yimaada odhan doona magta qaata mise ninkii ciddii dishay waad garanasaan oo waad aarsanasaan ma labadaa ummad oo kale cadday adigu aaday yunisad afkayga ku hadlaya oo wajaale nagala soo hadlaya walaal dadku way iswada yaqaanaan qofno qof kuma qaldamayo ciddii dishayna waanu garanaynaa waanu ka arsanaynaa magna qaadan mayno kuwa Soomaali laanta ku jiray ila sheekh Cali ayaa lagu horeeyana annaga waraabihii cunay iyo kii dilay ila sheekh Cali ayaa loo suukaaya mid waan garan maadaama uu maamulkaas matalo maamulkanana agteeda uu maamul xaaraan uu ka yahay waraabihii cunay iyo kuwa dilay iyo ila sheekh Cali ayaa looma kala duwano waanu arsanaynaa waanu arsanaynaa hadda ha noqotiyo mar dambe ha noqoto mar dambe maxay ahayd wiilka sidaa foosha xun loo dilay raqdiisa waraabaha loo dhigay iyo dumarkaygii oo saa loogu bahdilay oo maxay ahayd waxay adduunyada wax Soomaalinood way ka dhidhi jireen marka haddana dad odayaal ama wax ma garatay odayaal baa gacanta lagu haya
arintan insha Allah sideedan u fulinna adigu wiilkayda heerkii ba tahay waad u dhowdahay saad ii sheegtay waxaad sheegtay inaad arsanaysan odayaal iyo wax lagu sheegay Soomaaliland iyo xamiyashir shacal ayaan leh cidna bay idin aqbalin baad sheegtay run ahaantii maxaad u dirasaa baaq cid kasta oo aaday yuunusa hadday qurbaha joogaan hadday itoobiya joogaan iyo hadday soomaaliya meel kale ka joogaan baaq aad aaday yuunus u dirasaa muxuu yihi hore waxaan ogeyn nin aaday yuunus oo la odhan jiray dhedo la odhan jiray in beelaha sacad muuse ay ku dileen kontrolla u dhexeeya itoobiya iyo ninkaasi inuu ruhaantii sheekooyinka lagu hayo hore sagaashankii anuma caddayn karay qabiilkiisa laakiin nin aaday yuunusa oo tujaar ahaa oo ganacsadaha in lagu dilay kontrol u dhexeeya boorama iyo jigjiga oo la odhan jiray dhedo allahu naxariiste oo ahaa nin faxla oo dadka wax siiya oo lacag leeya maanta uu ahaan lahaa milyaneerka keliya gedabursi la'aan lahaa nin kastoo ganacsada ah oo dhallinyara ah oo aaday yuunusa haddii la bartilmaameysanayo maxaa idii qorshaysan inaad itoobiyana dhinaca waad ka degtaan xagga kalena waad degtaani bal qorshaha aduu ninkayna adeerkii baa tahay soo gabagabay waraysi waa gabagabay naadeer wa jaalana waad nagala hadlaysaa ku soco walaal dhado allaha u naxariisto waxaan leeyahay sidii tii dhado oo kale ha yeelina dhado waxay sameeyeen tolkay maalintii dhado la dilay qaar ay xamaasadu qaadeen waa markiiba iska kacay oo waxay carareen way yaaceen oo waxay galeen baadiyahay tegeen oo qaar saddex la iska ciyaarayo unbay iyay ugu aareen marka qofka siisa qof u dhigma loogu aaraa maogtahay marka dadka qaar waxay soo qorayaan nin aaday yuunus taa wiilka la dilay adeerkii cali bagaashle oo isaguna hargeysiintu ka yimiday duleedka magaalada gabeley lagu dilay oo nin cawar xareed la yidhaaha dilay ruhaantii waxaasoo dhan aaday yuunus ganacsatadooda waa la laayaa wiilka nin ganacsataabu ahaa waana la dilay bal adigu waxaad tii waan aarsanaynaa bal waxaanu eegi doonaa aarsigiinna iyo aaday yuunus go-aankaay qaataan ama axmed yaasiir shaqala ayaa leh oo hargeysiis ka fadhiya baarlamaanka 12 sannadoodna xil dhibaan ahaa oo aaday yuunusna aan aqoon doortay hadday itoobiya tahay iyo hadday maamulka hargeysaba tahay walaal intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wareysiga wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kaasi runahaantii wiil ma doona inaan sii wareysto runahaantii wareysyadu haddaan sii wareysto wiilkayna adeerkii weeyaan wajaaluu khadka toos ugu jiraa waxyaabo badanna idaacadda ma doonaya inay ka baxaan go-aamada wajaale aada yuuniska degan iyo itoobiyaba ay go-aaminayaan waxyaabahaasi ma doonaya in idaacadda la wadaago laakiin waxaan nii cadeynayay cidda ninkan dishay soo isagu hadalka u dhigay ninkani inuu yahay taliyaha qaybta wajaale iyo ku-xigeenka iyo ciidamada saldhigga booliska wajaale haysta waa naabiil cali oo xaqiiqooyinka baadha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu